run ahaanti bariyan waxaa jirtay xan lasla daba ordayay in ay isfureen shaadi sharaf iyo cabdi fitaax run ahaanti waxaan rabaa xanta sinaa idin ka daba geeyo talo run miya been miya say ku ogaan kartaa okay cabdi fitaax run ahaanti waxaan rabaa xanta sinaa idin ka daba geeyo talo run miya been miya say ku ogaan kartaa okay Sadia Abdullah ya Abu Kar ya Abdi Fatah ya Raya Sadi ugu dambeeyay hadalayn to maraha bulshada qabsatay ayadoo dadku si kala duwan ugu hadlayaan haseeshay muqaal yar ay soo gubtay Sadia Abdullah ya Abu Kar oo kaga hadlayay Raya Abdi Fatah ya ay gabi hanba kala uleeleen ayay kala ismaqashiyeen ayaa baraha bulshada aad hadalaynteeda u qabsatay haseeshay maxaa ka jira inay Abdi Fatah ya iyo Sadia Abdullah ya Abu Kar ay kala tageen Cabdi Fatax yar iyo Saadiya Abdullah ya Abu Kar ay inta badan muuqaal la farxad gelinaya baraha bulshada soo galin jiray oo riyaado ku jiray jirayeen haseeyeeshay sida labada ogsoon yahay waxay laba fanaan oo ku heshiiyay inay nolosha wada qaybsadaan waqti dheer wada qaatay sida labada ogsoon yahay Saadiya Abdullah ya Abu Kar ayaa waxay tahay gabadha riyaadaha ku qurxoona ayadoo sidoo kale fanaanad ah oo heesooyin qaada haseeyeeshay hadalka soo yeelay bulshadu aad u soo weydiinaysaa ayuu saacadii ugu dambeeyay hadalayntu ahayd inay Saadiya iyo Cabdi Fatax yar gabi hanba kala tagaan arintaas maxaa ka jira arintaas oo faahfaahsan saaxiibkay kalamaana waxa la yiri safarkii ugu dambeeyay ee Saadiya Sharaf ay ku timaado dalka Kenya gabi ahaanba muuna la socon ayadoo safaradii ka horreeyay ee ku tagtay Turkiga iyo Kenya oo Cabdi Fatax yar la socday ayagoo lamaanaha ilmahoodan islana faraxsan taageerayaashoodan ay aada u soo dhoweyn hase yeeshee safartii ugu dambeysay baa la yiri ay ku timid magaalada Nairobi keliyeed baheed carruurteedana ma la socon sayidada Cabdi Fatax yarana ma la socon Nairobi baa timid halkaas ay waqti dheer ku soo qaadatay la yiri kadib markii ay noqotay waxaa soo baxay madmadowga u dhaxeeya Cabdi Fatax iyo ayada ayadoo halka la sheegay inuu khilaafku ka bilowday marka arinta ay ka dhawaajisay Saadiya Abdullah ya Abu Kar ee ahaayay iyo Cabdi Fatax in ay isfureen arintaasi arin la dhayalsan kara maaha waxbaana ka jira la isdhigi karaa sababtoo tahay hadalka siisaba dad isqaba oo degan inay hadallo ama wax calaamada muujinaya in ay kala tageen gabi ahaanba kuma hadli karaan sharciyan iyo qalbiyanba uguma hadli karaan marka hadalka la sugay waa Cabdi Fatax yar inuu isna arintaasi u jawaabo taageerayaashiis inay kabaha maqashiisay waa gabadha loo yaqaano Saadiya Cabdullaahi Abu Kar Saadiya Sharaf iyo in kale marka arintaasi wixii jiraba cakaar u imanaya saansaantuna waxay u badan tahay inay gabadhan iyo wiilkan gabi ahaanba ay kala tageen oo ay kabaha ismaqashiyeen bayna u badan tahay muuqna saas buu u egyahay sida laga dheehanayo gabadha statuskeeda ama whatsappka ayaa waxay soo dhigaysay heeso kala duwan oo inta badan heesada daarana heeso jacaylkii hore heeso ka turjumaya lamaana waayo soo wada qaatay oo kala tagay maxaa lagu xaliya marka maadaama gabadhu si official ahaa ayna u sheegin in ay kala tageen hase yeeshee arintaas way ka hadashay waxayna sheegtay daqiiqadaha soo socda inuu wixii jiraba cakaaray marayo gabadha ayuu kaas in badan wada qaatay ninkan guurar hor soo maray fanaaniin hor soo guursaday yurubeyn hor soo guursaday hase yeeshee asag iyo gabadha loo yaqaano Saadiya Cabdullaahi Abu Kar waa Saadiya Sharafa in badan bay wada qaateen waqti dheer ay wada noolayeen caruur badan bay isu dhaleen ilaahay isu barakeeyo hase yeeshee calafku siisoo calafku wuu yimaadaa wuuna tagaa jacaylku haddii laga badbadiyo oo meel kasta albaab kasta la geeyo marka ugu dambeysa qaraarkiisu tagaa marka waxaan leenahay Saadiya Sharaf iyo Cabdi Fatax jacaylkoodu wuu badbaatay meel kasta ay geeyeen albaab kasta ay ku gargaraaceen meel kasta oo Soomaali joogtay dhigeen marka hawlo badan mucaaradkooda badnaa cadawgooda badnaa Saadiya qaabka ay u jilaysay riwaayadaha filimada ama jacaylka ay u jiraysay Cabdi Fatax yar la jiraysay rag badan baa hamme ku taagay inay jaaniskaas ka faa'iideystaan Cabdi Fataxna ay gabi ahaanba meesha ka saaran oo ay halkaas galaan maadaama ay tahay gabadhu gabadh fanaanada gabadh soo jiidasho leh gabadh maartay muuqeeda iyo markay riwaayadaha jiraysa ay rag badan ku raaxaystaan meelaha ama masraxyada ay booqatana aad loogu soo dhoweyn jiray
inta badan Cabdi Fatax yare oo ayada ku socday shaatigeeda ku socday ama ayadaba uu wajigeeda uu ku shaqeysan jiray marka hadda waxaad mudahday arintaas si dhab ah ay u hirgasho oo inuu Cabdi Fatax meesha ka tagay Saadi Sharaf badan ma daaqad uga soo gali doona in xaaladuna ay ka dhalatay Cabdi Fatax yare waxaan dhigi karaa xaaladiisu waa meel akreen bay gaadhi doontaa gabadhan oo gabar soo jeeshay rag badan oo fanaaniin maadaama asagu muqdisho ku nool rag badan oo adduunka caalamka meesha ugu qaalisan ku nool ay gacanta u gali doontaa islaantani marka ninkaasi waxaan leenahay hawshiisu waa Allaha salaamay ku jirtaa waan leenahay haa ayadu Saadiye markii ugu horeysay ayay ka hadashay waxyaabaha ka socda social media ee ku aadan in ay isfureen Saadiye iyo Cabdi Fatax yare haddaba arintaasi inay dhabtaa iyo in kale waxay soo kala cadaan doontaa waqtiyada ugu horeeya Saadiye sida ay sheegtay saadaal bay bixisay waxay bixisay sawir bay bixisay sawirkaasna waa sawir inta badan la rumaysan karo inuu dhab yahay iyo inuu dhabayn inta badan waxay u badan tahay inay kala tagaan sababto ay tahay tusaale yar ku siinaya reer isqaba inay saadaal bixiyaan inay kala tagaan khalad waa sababto tahay dumarku way masir badan yihiin dumarku waxay inta badan reerkooda si uu ilaashan lahayn bay ka shaqeeyaan wax muujin in ayada ninkan ay kala tagaan gabi ahaan tutili ma soo dhigi karaan arrimo bulsho ama kama hadli karaan sidoo islaanta waa masayri ninkaas haday arintaasi ay arin fil ay riwaad ay ka jileen noqoto naagta waxa qalbi gelinaysa inay haween kale oo ninka inay jecleyn jira inay jecelyihiin jira inay booska soo galeen oo asaga luuqa lagala soo hadlay markasta waa inay muujiso inuu reerkeeda dhaqan yahay ninkeeda isjecel yihiin wada nool yihiin hase yeeshee hadallada ayadu baa baaqa ay bixisay ayaa cadeynaya in ay kala tageen inayna kala tageen bay boqolkiiba boqol u badan tahay saaxiibadeedii asxaabteeda inay la wadaagaysay inay la socdaan oo Saadiye Sharaf ay tahay iskaabulo dhalinyaradii jeclaa ee luuqa ka wareerin jireen jaaniskooda ay ka faa'iideystaan baaqaas bunay gelaysay waynu eegtahay arintaasi marka jacaylkii waayaha waxay soo qortay jacaylkii waayaha aan ku soo wada jireen ku booli jiray galabta miyo xarkaha goostay yaa marka hawshaasi waa hawl aad u adag niyo marka gabadhaasi waxaan u malayn inay yaa kaahay maqashiin leeyahay oo eegtay kaahay maqashiin haddii ay istaataasi nolol aad u macaan baan ninkaas la soo martay barnaamijyadeedii baa dadku aad uga heli jireen marka waxaan leenahay waxay jiraa macaaro maayo waxaa la sheegaa in ay Saadiye Cabdullaahi Abuukar Saadiye Sharaf ay in badan safarro ku bixisay waa dalalka Kenya iyo Turkiga hase yeeshee waxaa la yiri safarkii ugu dambeeyay ee Saadiye Sharaf ay ku timaado dalka Kenya gabi ahaanba muuna la socon iyadoo safaradii ka horreeyay ay ku tagtay Turkiga iyo Kenya